بسم الله الرحمن الرحيم شرويناها ولتشغى إسعفينتا بيلوينتا مدلود ورمرتياد مقدشة صدح إلى اللح بشا أغسط لبكم يلا العطن بيلوينتا مدلود أيا شر ولتشغى إسعفينة كوية لتي مقالة مقدشة صدح دي إلى اللح دي بشا أغسط لبكم يلا العطن شركان أو لغو قبطي مولا عم على نور ayaa daba socday shirka horeeyay oo lagu qabtay Muqdisho 23kii bishii 2020 kaasoo lagu go'aamiyay qabashada shirweynaha beesha isugu timaado oo ay hoggaaminayaan duubabka beesha shirka wada tashiga isafinta waxa ka soo qayb galay ergo gaaraysa ilaa 5000 oo qof 4 maalmo oo socday oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada oo hoggaaminayaan duubabka culimada diinka uqaasha siyaasinta ganacsatada aqoonyahanada saraakiisha ciidamada dhalinyarada haweenka iyo qurbajoogta beesha mudulood waxaa sidoo kale shirka lagu casuumay marti sharaf matalaysa beelaha soomaaliyeed d'autre tader tusaalayn mugle dib u milicsi taariikheed oo hufan su-aalo iyo jawaabo waafi ah oo lagu soo gudbiyey wacdi hadal jeedin iyo murti ka soo maaxatay rag iyo dumarba shirku wuxuu soo saaray war murtiyeedkii ka kooban qodobada soo socda arrimaha amniga beelweynta mudulood waxay ka dalbaysaa dowladda federaalka dowlad goboleedyada iyo amisom in si deg deg ah looga xoreeyo deegaanada beesha oo ay muddo dheer ku habsadeen nabadiidka beesha mudulood waxay si mug leh gacan uga geysanaysaa xoreynta deegaanadeeda iyo in la gaarsiiyo maamul dowladeed shirku wuxuu ka digayaa in la soo geliyo dalka ciidamo shisheeye oo aan sharciyad haysan kana tirsanayn amisom beesha oo caan ku ah taariikhna ku leh dhisidda taageeridda la shaqaynta iyo garabsiinta dowladnimada ayaa xilligan lagu jiro waxay cod dheer ku sheegaysaa jiritaanka tacadiyo iyo xadgudubyo culus oo ka jira guud ahaan hay-adaha dowladda dhexdooda gaar ahaanna hay-adaha amniga ee garsoorka waxayna ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto xaaladahaas taagan arrimaha siyaasadda shirka wadatashiga wuxuu soo dhoweynayaa go-aanka baarlamaanka oo qeexaya in gobolka banaadir ku yeesho 13 xubnood oo matalaad ah aqalka sare taasoo lagu dhaqangelinayo inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee 2020-ka waxaan ka codsanaynaa in loo dhammaystiro wixii ka dhiman oo habraac sharci ah waxayna beesha u mahadcelinaysaa dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka madaxweynaha ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha gobolka banaadir iyo cid kasta oo gacan ka geysatay arrinkaas beelweynta mudulood waxay u soo jeedinaysaa hay-adaha dowladda ay khusayso inay dardar geliyaan howlaha la xiriira dhammaystirka maqaamka caasimadda si waafaqsan soo jeedintii labada guddi ee arrimaha dastuurka ee baarlamaanka 9aad kaasoo dhigaayay in muqdisho tahay caasimadda dalka oo ah dowlad goboleed matalaad ku leh labada aqal ee baarlamaanka dabagalka hawshan waxaa u xil saaran golaha horumarinta danaha mudulood beesha mudulood waxay gogol u fidinaysaa bulshada soomaaliyeed si ay uga wada tashadaan dadejinta dhismaha dowlad goboleedka gobolka banaadir dabagalka fulinta goglahaas wada tashiga ah wuxuu shirka u xil saaray duubabka iyo golaha horumarinta danaha mudulood beesha mudulood waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka in doorashooyinka qaran ee 2020-2021 ay noqdaan wada ogol suuragal ah oo ku qabsooma waqtigooda beesha waxay ka digaysaa in muddo kororsi xilliga dowladnimada uu waddanka gelin karo qalalaaso siyaasadeed iyo mid dastuur taasoo dhaawacaysa sharciyadda dowladnimada soomaaliya shirweynuhu wuxuu ka dalbaayaa dowladda federaalka soomaaliya dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasaddu in ay dhowraan kuna dhaqmaan ilaaliyaanna dastuurka iyo shuruucda dalka
una turan shacabka Soomaaliyeed iyo dawladnimadiisa arrimaha bulshada shirku wuxuu soo dhaweynayaa isla markaasna xoojinayaa wadajirka iyo nabad ku wada noolaanshaha bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan shirku wuxuu isku raacay in la dhiso golaha horumarinta danaha beelweynta midlood shirku wuxuu ku baaqayaa in si shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadaha ka jira deegaanada ay degto beesha si dhab ahna loo xalliyo wixii sababay colaadahaas si guudna loo joojiyo colaadaha ka jira Soomaaliya shirku wuxuu go'aamiyey in la sameeyo dib u heshiisiin sal ballaaran lagana sameeyo dhammaan deegaanada ay degto beelweynta midlood si loo gaaro is-cafin iyo iskaashi guud waxayna ugu baaqaysaa beelaha hawiye gogol dib u heshiisiineed sidoo kale waxay ku baaqaysaa dib u heshiisiin Soomaaliyeed oo dhab ah iyadoo ay gogasha dib u heshiisiinta ay u fidinayso beelaha Soomaaliyeed maadaama ay tahay gogashii dalka shirku wuxuu soo dhaweynayaa sahminta garoonka cusub ee diyaaradaha ee deegaanka Hawaii Garab Cad wuxuuna rajaynayaa in dhaqso loo dhagax dhigo beesha midlood waxay bogaadinaysaa dhammaan shirarka nabadeed ay gaareen beelaha Soomaaliyeed sidoo kale waxay soo dhaweynaysaa wadahadallada dib ugu bilowday Soomaaliya iyo Soomaaliland gunaanad iyo mahadnaq beeshu waxay mahad ballaaran u soo jeedinaysaa dhammaan intii gacan ka geysatay qabsoomidda shirweynaha wadatashiga ee beelweynta midlood beeshu waxay u mahadcelinaysaa duubabka dhaqanka guddiga qabanqaabada iyo culimaawdiinka si gaar ahna mawlaca macali nuur oo suurtageliyey qabsoomidda shirkan beeshu waxay si gaar ah ugu mahadcelinaysaa qurba joogta iyo ganacsatada midlood oo suurageliyey qabsoomidda shirka wadatashiga ugu dambeyn waxa ay beesha u mahadcelinaysaa beesha caalamka oo qayb weyn ka qaadatay gacansiinta ummadda Soomaaliyeed waqtiyada adka ay soo martay waxayna ku bogaadinaysaa inay sii joogteeyaan gacansiinta ummadda Soomaaliyeed wabillaahi towfiiq dhammaad.